drama ayan ku barnay qaybtan 8 parties of speech sidii daqiiqad ee hadalka ayaynu ku gudujinay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to English with Susman Official Channel. Grammar. وقيبتني grammar كاهيت وقيبتني نحوها ومهم صن برشدة لوقدة سيدان هروشيغي. Nounis. وحنكو جلني nounis مغعيادة أما اسميادة. Eight parties of speech سيدي دقيبوت هذالكا أينكو قدو جلني. Collective nounis magacyada isu taga. Collective nounis magacyada isu taga. These nounis magacyadan have a plural form also xitaa waxa ay leeyihiin qaab wadar ah. Committees oo i.e. more than one committee laga wado in ka badan hal gudi. Government is dowlad, jaris oo gudiga garsoorka ahaa. Example is tusaalooyin. Many governments dowlada badan have signed aya saxiixay the treaty heshiiska. The noun ismiga ama magaca public dadweynaha may take waxa uu qaadan karaa either a singular or a plural verb. Waa ficil wadar ah ama mid mufrada midkood ayuu qaadan karaa without change of meaning asagoo wax macnaha isbedelin. Example to sale, the public is the best judge in a democracy. The public oo aan naqaano oo ah badweynihi is the best judge wa xukunka u fiican in a democracy dimuqraadiga. The public are the best judges in a democracy. It made no change ma sameynin the word of public wax isbedela maysa ka sameyn meesha. Samada collective nounis xoga magacyo kale isu taga ah waxa weey team koox army ciidan flock waa raxan crowd dadweyne mob waa a large group of disorderly wax rubbish ama foodo wado mafia people are dad mafia mob waa rubbish ama arbushki marka asaga ayan waa koox raxan ah dadweyne soo qaatay soo baxay oo qad budaaxraad ama dibad bax ama rubbish ama arbush sameeyo mob baliirada shoes kabaha marka meesha waxaan ugu bixinaa collective noun ismaacada isu taga material noun isayn ugu gudbeena magac agabeed magac ismi ah oo wax kale laga sameeyay ama laga soo saaray material nouns. A material noun magacays oo agabka is used waxaa loo isticmaalaa to name inaynu ku magacaano the matter arin oo substance ama walax of which things ku associated are made laga sameeyo. Example is tusaalooyin milka kamid caanaha meat hilibka gold eya cloth ku xaro dhow waxaa layiraahdaa material nouns. A material noun ismiga ama magaca agabka is a word waa eray used loo isticmaalo to describe inaynu ku qeexno an object waa shay that can be perceived la fahmi karo by the sense lagu fahmi karo dareenka for example tusaale the word erayga wood alwaxa is a material noun waa ismi agabeed ah because maxaa yeelay it describes wuxuu qeexaa an object shay that can be seen la arki karo felt la dream karo aan heed lana maqli karo. Some common material nouns xoogaa magacyo ama ismiyo magac agabeed ah include waxaa kamid ku jiro water biyaha air hawada sand ciidda cement shameetada metal wixii bir ah plastic plastiga glass and cloth ee waxaa loo yaqaanaa material nouns. Thanks. Alif lam ra be, alif lam ra be.